waxaan qalbsanaynaa oo weerarinaa si degdeg ah noogu soo jawaabaan. Haddii ka soo jawaabayaan, askari askar boono waxtina kala xiraya ma jiraan niman halkan haysta saligan. Subaxii waxaan noo xogtay inaan ka yara maxkamadda baalkii. Markiiba wuu xukumay. Saljeelkii weynaa ku tuuray. Waxa sunan naga ma qabato. Taliya saliga Faar Xumaar iyo taliya ku xigeenka iyo madaxa dambe baara. Saddexdan baa inaan ka yara carruurta ka haysta. Qori caarad bay ku qabteen waxay ka qaleen 16 jir qoro 16 jir buu qortay. Dambi aanu lahayn bay saaray. Anna waxba allaale waxaan xeerinayaa. Ilmahaygii yaraa la xukumay. Wax allaale waxaan xeerinayaa. Faarax Umar dambe baaraha ka saliga haysta. Shanta nabadgelyada waxaan lahayn wixii ka dhaca halka iyagaa leh. Wixii halka ka dhaca aanu ku shaqo ku jiro. Aniga oo Maxamuud Sahal Cali magacaygu u yahay, waxaan maanta soo kiciyay ayaan ka sheekeynayaa. Inaan yaroo dhashadaan abtiyo hoos 13 jira. Abu Shir Cabdi Cali la yiraahdo oo miyiga laga soo bedelay ayaa dumar xaafadaha islaayeen. Habaryartii buu la shogo walaashay inaan kaabti baan ahay, walaashay baa dhashay, Saynab Sahal Cali baa dhashay, ana Maxamuud Sahal Cali baan ahay. Gurigii walaashay dumar iyo xaafad isku laayeen. Xaafadii baa bileyska ku soo guureen, waa taliya saldhiga Faarax Umar iyo taliya ku xigeenka iyo dambi baara. Saddexdan nin oo ciidan gaadhi qabaala wata iyo xaafadii ku soo duulo dumarkii bay xeeyeen. Inaanka yaraabay gurigii oo xidhay roog askartii ka baqay iyo gurigii ugu soo daateen. Markay gurigii ugu soo daateen way jabiyeen gurigii, way la baxeen. Saldhigay geeyeen anna miyi baan ku maqnaa. Habeen horaan imi. Habeen habeen buu saldhiga ku xunaa iyo dumarkii waxay ku xanimnaayeen. Markaan saldhigii taliyihii bariyay dumarkii iyo dadkii aan sii daayay inaanka yaraabay yareen sii deynmino oo saddexdaan ku dhigeen. Waa inaanka yaraa carruurta abtibaan ahay, aabihiina uu maqay, waa ciidanka qaranka, waa raggii maraaga ku jabay buu aabihii ka mid ahaa. Raggii laga yimi ee laga soo cararay buu ka mid ahaa, waa ka garab ka taagan Cabdi Cali Cali Raage. Lix nin bay ku soo baxsadeen, afar waa lala haray, halkii bay ku dhinteen, isagay ninka laa soo badbaado, Ilaahay ka soo badbaadiyey. Waxaa noolagu abaal guday in inankii yaraa ay labada saldhiggaas ku dhago oo sii deyn waayo. Saldhiggii markaan tegay ee dumarkii iyo carruurtii aan dumarkii ka sii daayay, inankii yaraaba saddexdan ku dhigay. Taliyaha waan bari, waxaan ku inanka yaraa aabihii wuu imanaya, ciidanka qaranka ku jira, oog buu ka imanaya. Nagu sininta waagu beriyey, waa habeennimadii. lixda subaxnimaan ku imaanay isagoo inankii aabihii wato saldhiggan hawsha ku dhamayn inankii yaraa waa sii deynaa taliya intaas ka codsanaa. Wuu naga aqbalay. Waanu kala xunaa askarigiina xaalay buu yimi, habeenkii buu yimi, subaxii buu yimi. Markuu subaxii wuxuu noo xogtay inankii yaraa maxkamadda baalkii. Markiiba wuu xukumay. Saljeelkii weynaa buu ku tuuray. Waxaa sunan naga ma qabato. Taliya saldhiga Faarax Umar iyo taliya ku xigeenka iyo madaxa dambe baara. Saddexdan baa inanka yaraa carruurta ka haysta. Qori caarad bay ku qabteen waxay ka qaleen 16 jir qoro 16 jir buu qortay. Dambi aanu lahayn bay saareen. Wixiiba way ka saxeexeen, waa loo gudbiyey. Maanta dalku xaaladdu halka maray cidna looga shakeyn maayo. Anagu hadda waxaan la xisaabtamayna shanta guddida nabadgelyada iyo bara saabka iyo taliya qeybeedku. Haddaan arrintaa maanta geli kadiba soo faragelin, waxaan qalbsanaynaa oo weerarinaa saldhiga Faarax Umar. Waan idka warsugaynaa guddoomiye. Arrimaha soconayo dhan waan ogay, nin weyn baan. Halka xaaladdu marayso waan ogay, idinka shakeyn mayso. Waa idinkaan idka warsugaya. Arrintaas si degdeg ah waa inaga soo jawaabtaan maanta haddii Ilaahay ka dhowo. intaasaan idku codsanaya subaxii toosay toddobadii ahayd wuxuu ku warhelay inankii oo jeelka weyn ku jira maxkamadda la geeyey markaa oo la xukumay xukunkaasi wax meesha qabta maaha ninka madaxdeeda iyo meesha haystaan hadda marka loo waayo warramo la yidhaahdo ilmahaasi nin adoo kala barday waxba iskuma dhaamaanta isaga iyo ninka ka dhalay waa laba nin oo askara waana isku duruuf ninka hadeer heerkiisii ma waayo isagoo labada habeen soo lugeynayay lama soo fasaxin lama odhan heerkaagii qabo gumaysbu difaaca ka galay halkaa ugu dhaxaysa dee ninka howluhiintu soo dhamaysanayay dhalama sugin inankiisii saasaa lagu maxkamadeeyey halkii dee wax kale loo qaban lahaa dee in caruurtiisii uu iskuulka usoo bedelay usiilay afsiyaashaa la joogaan dee inta guriga lagu jabiyo xitaa daadii uu ahaa daqalado loogu dhufto horta halkaasi taasina wax suuragala maaha halkan wax kan baaqaanu dareenaa waxa weeye saaka maxkamaddii baanu tagnay saddex nin baa ku dhegan bay idhaahdeen waa taliyaha saldhiga Faarax Umar ku-xigeenkiisa madaxa dambi baaraha marka taasaana kaliftay inaanu halkan nimaadno wax waliba kala dambeyn bay leeyihiin waanu heli kari rayd inaanu saaka halkaa marno aanu ugu tagno halkii uu joogay dee laakiin ixtiraamka dalka iyo askarinimadeeda ayaanu ilaalinaynay marka shanta guddida nabadgelyada bara saabka taliyaha qaybta booliiska waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa weliba karaaba ku jirto inay arrinta si degdeg ah noogu soo jawaabaan haddii ka soo jawaabayaan askari askar boono
waxtina kala xiray ma jiraan niman halkan haysta saligan marka aad iyo aad waxaan halkan uga codsanayna shan tan nin iyo gudoomiyaha iyo barasaab inay arrinta degdeg u soo farageliyaan inaan ka yar ana aabihii Cabdibashiir Cabdicali weeyaan anigu sidaas u sheegay raggii lix nin baanu ahayn labaan ku soo badbaadin halkan ka eegayay Soomaaliland inay dee waxtar iyo aan wax ka eegini maheegi laba habeen baan soo socday anigu raggii jidka dhexee waayad laga yimi baan ahaa waxaan ahaa ciidanka leeyaha kamaan dowtee dhufsada leeyahay waa layla soo hadlay walaalka wiila soo hadlay arrinka wiila socodsiiyey xafad wiila socodsiiyey ilmaha aniga dhalay waa 16 jir markii uu isoo sheegay walaalkay waan la soo hadlay walaalkay ma la soo hadlay saldhigga waxaan ku igu dhiib igu siba waan ku ilmaha yar waa ilma yar waa ilma yaroo dhashay waa ilma yaroo laga bedelay tuulo yar igu sima dhiiga ma yeelin sagaalka subaxnimo ugu dambeyn igu siba baan ku askari baan ahay askari ugu suma xukumo ilmaha adreynta waagu baryayo aan soo galayo magaalada igu sima waa la iga diiday mar haddii taasi dhacday dee anna waxba allaale waxaan xeerinayaa ilmahaygii ilaala la xukumay wax allaale waxaan xeerinayaa faarax cumaar dambibaadhaha ka saldhigga haysta midna anigu wixii ka dhaca shanta nabadgelyada waxaan lahay wixii ka dhaca halkaa iyagaa leh wixii halkaa ka dhaca anigu shaqo kuma lihi halkaa anagu cadowga gudaha cadowga dabadda aanu eegaynay cadowga gudihiina nalaga baxleeyo meelnaan eegayndii war igu sima maa kuri waxa noocaas igu dhacay naftaydu waxa noocaas ay gasha warmayow igu sima ilmaad reer igu sima waan uga soo waramay waan soo waayo waramay waa layga diiday taasaa laygu abaal guday ee anna taan ku abaal gudo haddii layga soo jawaabi waayo sata nabadgelyada arrinkaa sanfaraya ee anna taan ku abaal gudo eega hadduu arrinkaa sata nabadgelyadu ay galabta ka soo jawaabi waayaan jawaabta ka dhacda iyo dhirbaaxada ka dhaca dee waa arki doontaan ciidan baan lahay iyo ciidan haddaa ka soo jawaabaya si degdeg anigu waxaan ka eegayay Soomaaliland iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda waxtar baan ka eegayay cagii waa soo dhacay wax kasta way gaadheen nimankii la socday bartii baa lagu laayay intaasaan soo lugeynayay intaad aragteen ay kula uma jir waxaa laygu abaal guday waxtar kala daayo shaarkii iyo surwaalkii iyo qoriga aan sitay baan kaga soo baxay weliba ciidanka qaranku u ahaa ayaan soo badbaadiyo keenay ka eegayayo ayaa taa laygu sameeyey ninkii halkaa fadhiya fadhiga sharaabka ku qaadanayay hadduu taa igu sameeyaan weliba la soo hadlay ee walaalkay aan la soo hadlay war waxaa noocaas igu dhacay aan u soo cawday inaadan igu sin sagaal ugu dambeyn isumaan la taliyo sagaalka subaxnimo ayaan ku imanayaa ugu dambeyn inaadan igu sin iguma sibin waa 13 jir wallaahi kuguma dheera buu ka yeesiyey isagaa abkiisa ka keenay waa ina yaro miyi laga soo bedelay waa abtigii iyo habriirtii loo keenay shanta nabadgelyada waxaan leeyahay wixii ka dhaca faarax cumaar haddaa wax ka qaban weydaan dee wixii ka dhaca dee idinka idin taalla aniga ima taalla markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.